haddana inta dadaalku ma yareyn oo inta dadaal un baa lagu jiray marka meel un bay si wax laga yihiin inaan dhahno oo dib isu fiirino isqiimeyno marka isqiimeyna ka bacdina wixii gaabisan waxa halkan aad iyo aad waxa la yiri ducada dhamaanteena dhuro ayaa u weyn habaar dhamaanteena dhimo asalka dhabta ah ee mushkiladeenu ay maxwarka u ay ku warwareegtahay wuxuu yahay dadka soomaaliyeed in la siin waayo ama ay heli waayeen fursad ay go'aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodii uga tashadaan ka dad ahaan dabcan ajnabi uma talinayn dad soomaaliyeeda u talinayay laakiin intii la rabay inay talada wax ku lahaadaan inay ballaaraadaan oo ah codka muwaadinka soomaaliyeed inuu macno leeyahay masiirkiisa iyo aayihiisa inuu talo ku leeyahay oo uu ka tasho karo uu dhihi karo meeshaana igu habboon waxaana igu habboon qofkaana igu habboon inuu hoggaamiyo inuu dhihi karo taas waaye midda maqneed oo aan aad isku dhexda walaalayaal dalka muddadii sanadka ahayd ee dowladda cusub ay ka jirtay waxaa ka socday dib u xoreyn degaanada laga saaraayo laga xoreynaayo cadowga al-shabaab waxaa dalka ka socday dayn cafin deymankii dalkan lagu lahaay oo muddo soo socota iyadana oo haatanna gabagabo marayso waxaa dalku u baahan yahay dib u dhis maalgelin iyo maxaan ku yidhaahdaayey inuu soo qabto dhammaantiin intaas oo dhan waxaa shuruud u ah dalku inuu leeyahay dowlad sal ballaaran oo sharciyad ballaaran leh dadka soomaaliyeedna masasha si dhab oo buuxda u matasha duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay welina in waan haysannaa laakiin markaan inaan kasii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaan ku irahdaaye go-aanka shacabka dowladnimadeenu inay ku salaysnaato dalka haddii aan xorayno waxa ugu horreeya u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 16 sano 16 sano ku dhow ay ku fadhiyeen ku habsadeen maanta intii laga kiciyey inta dhimana laga kicin doonaba waxay u baahan tahay dowladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo waa qodob dowladnimadaas xukunkaas inaan ku gaarsiino laba si tala niman yar ay gaareen oo marmarka qaarkood hal qof uu gaaro marmarka qaarkoodna tala dad yar oo annaga laga yaabo inaan ka midnahay ay gaaraan in lagu gaarsiiyo xukunka iyo in lagu gaarsiiyo xukun ayagu ay leeyihiin ayagu ay go-aansadeen dadka intay mid walba rogeen oo mid walba adiga maxaad noo qaban kartaa maxaad nagu soo korinaysaa intay yidhaahdeen ay dhagaysteen kadib ay go-aan gaaraan ay yidhahdaan caliyaa noo talinayo caashaa noo talinayso cabdi noo talin maayo ay yidhahdaan waa xoreynta waxa ka dambeeyo ee muhiimka ah waa dalkii xukunkii la gaarsiinaya sidee loo gaarsiinayaa hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go-aan gaarisiisa uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa waa mid ka mid a asbaabta go-aanadii xala soo baxay lagu gaaray qodobka labaad dalkii dayn cafinta lacag dhowr bilyan oo dollar oo soomaaliya muddo dheer lagu lahay ayaa laga cafinaya laga tiraya soomaaliya waxay u yeelanaysaa fursad inay caalamka la macaamisho inay deyn qaada karta kale inay dad ajaanib ah iyo maalgashi toos ah waxaa afka qalaad lagu yidhahda direct foreign investment inay heli karto dadka soomaaliyeed inay dalkooda ayagu maalgasho karaan dadka saaxiibada ee ajnabiga ah inay dalka yimaadaan ay maalgasho karaan waxay u baahan tahay si dalka loo maalgeliyo dowlad sharciyad ballaaran oo dal dadka ka haysata leh oo dimuqraadi ah oo ku salaysan nidaam iyo institution la yaqaano ku timiday codka dadka ku timiday yaa loo baahan yahay waa mustaqbalka soo socda sidaas daraaddeed waxay kaliftay iyadana go-aanadii xalay in la qaato waa qodob labaad oo iyadana kalifay xalay go-aanadii la qaatay in maxaan ku dhahdaa la qaato waxaa soo hartay walaalayaal in badan ayaa dalkeennu khalalaase ama crisis ka yimiday dabeecadda cimilada isbedeshay iyo siyaasadda deganayn iyo maxaan ku irahdaa khilaafaadka iyo colaadaha ayaa dadkeenna waxay ku sababeen in ay barakacayaala noqdaan mar walbana gacantay u hoorsan tahay oo gargaar bini aadamnimo ay u baahan yihiin dalkeenna waxaan rabnaa inay ka guuraan gargaarka bini aadamnimo oo ay u guuraan horumar iyo inay isku filnaadaan soomaaliya dadkeedu sabab ay u baahnaadaan ma jirto
بر ولينهاي بير ولينهاي بطن ولينهاي نقبضن سبب اي دادك ان اباهدان او ان ابارن وحن ان دادك عالمك اقبرن سبب تاسي مجرتو لكن محان نغو سببي وحان نغو سببي حكمك ينظامك دولة دمدا او ان اد ان نغو حقن او شرعية ادك يتيرر ادك ان كتان واسبب تكرون في كلفتي ولا ريال وحان قو ان سنني ان ان تالادا دادك سوء علينو codka muwaadinka Soomaaliga ah inuu macna yeesho oo masiirkiisa ku gaari karo absidan haydo ee nagu qafileysa meelaha aan joognahay 20 sano 30 sano inaan fadhino inaan ka guurno oo u guurno dalkaan inuu dimuqraadiyad noqdo doorasho inay ka dhacdo qof iyo cod inay u dhacdo heer dowlad goboleed iyo heer maxan ku yiraahdaa qaran intaba nidaam siyaasi ah oo la yaqaan oo la saadaali karo oo sida wax u socdaan la garanayo oo media iyo saxaafadu ay ka sameyn karto saadaalin maxuu ahaay iyo nidaam la fahmayo waa caalamku ku dhan wax kasta oo qeyrkeen sameeyo waa sameyn karna talay nooga baantahay taladii aan bilownay golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhammay u taala maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan dalku waa guuray wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku saleysnaa jiray nidaamyadii hore odaya dad magacaaban ka nimiday adeer hebel la yiraahdo konton qofooda wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay boqol qofooda wax dooranaysaan soo marnay meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaada ama dowlad federaal ha magacaabdo ama maamul goboleed haddu ayaa sameynayaan aan ka nim kasoo guurnay waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka council iskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno muwaadinka Soomaaliga inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono nidaamka xisbiyada badan nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo codka ah ayaan waxaynayna waa bilaabayna waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed walaalayaal meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay cabsida aan yarayno shakiga aan ka baxno 30 sano kabacdi Soomaaliya qof xoog ku haysa karta male nin isagu shaatigiisa inta tashto gashto iska joogi kara male sheekadaas way soo dhammaatay dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhigay ninkii dadka Soomaaliyeed wada fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan waana helaya xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxda dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yar yahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh dalkani siyaasad qaribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa dalkani siyaasad aan nidaam loo raaca lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku bax aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagaya meesha waan ka nimiday maanta waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino ra'yiga aan keenno waa ka aayada qur'aan oo munazala ma aha waan bilownay shacabka Soomaaliyeed u taala ayagaa loo soo bandhigaya baarlamaanadooda imaanaysa bulshadooda rayidka masaajidda wadooyinka baararka meel walba looga hadlaya dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconayo annaguna dadka inaan wado u jecno u tilmaano ayaa waajib nagu yahay waajibkaasaan marsiinayna dastuurkeenna ku meel gaarka ee cahdi qarameedka ka yimid ee haddana ku meel gaarka Ilaahay idinkiisa wuu dhammaanayaa dalku dastuur joogta u yeelanayaa dalku xisbiya la yaqaan uu yeelanayaa dalku nidaam doorasho oo dimuqraadi oo waqtiyeysan uu yeelanayaa dalku muxuu ay kala dambeyn uu yeelanayaa qoryo naguma yara ciidan naguma yara xoog naguma yara laakiin dowladu waa loo keeni waayeen dowladda heshiis dadka inaan cod dowladdana waxay nooga maqan tahay dadkaan tala ku lahayn mid dadku tala ku leeyihiin oo iyagu ay gaareen go'aankeeda oo haddii go'aankii ay gaareen oo lacala la liito la xumaado wixii ay rabeen uu ka soo bixi waayo muddo ay tirsanayaan ay fiirsanayaan maalimeel markii la gaaran iska bedelayna ama iska hagaajinayna ay dhihi karaan inuu yimaadaan rabnaa niyad samidaasaan ugu jirto xumaani ma jirto
عد لنا عيا مجرت عد قولوا له فقوق يا هي مجرت عد والبا أي أفرنت هاي ضد أه مصير أمدا أن نقولنا ذاتك هذا مسؤولية دلور دي بتما دام أن هاي أن قيب كنا هاي وانو دي مين إن بدنا إن هالكا كوها جنو أن هالكا مرسينا رمنا تفاصيل شو أعرقتين كومونيكيشن واكو قرنت هاي هشيس كي هشيس سياسة ذات وهشيس سياسة ذات وحالة دعي هشيس كاسي مالي ومضيه هودن iyey sharciyada uu ka dhimanu u baahan yahay dhan ayuu maraya wadadeeda maanta xalal weeshi saaki horeya maxuu ahaay oo ka dhaqan galay ma aha institutions iska leh mid walba meeshiisa iyo marxaladiisa iyo waqtigiisa ayuu u tagaya marka wadada la maro waa wadadaas dadka Soomaalida waxaan leenahay cabsidana aan yareyno shakigana aan yareyno kala aamin baxana aan yareyno aan aragno wax aan aqrino meesha loo wada aan aragno هدي أي ماشي لو ذي مالسن أنا أهين دت كقول عضي ليهن يكون يرادن ماشي الحقوق الدين مالسن معه لكن يعني دت ورا لها سياسيين تاع فراه بدن الدلك قيميس كله دون دل يدبت بجوجا وحن لنا دت كصوماليات عن فرصة سينو أي جو أنكو جارن دت كصوماليات يعني صدق يصدع سنة كذب يعني الرهان لصي هاي سنة فكر يا ربيتانيا موسي هاي سن قف أولية أما قح إلها يا موسي هاي سن دتك النجو وضادني واسكوقا عني أنت كدي بدتك إلى الهاي سكرن وأنا محو عتكو ذا الحير كرن وأنا محو وضعني رالك أين لو جيدي كرن وروحي نصامر وأجنا وح قرحان ما أهين وكجورينا نظامي الدول دمذا إلوش قيوا لحدن كي إلى حدا كل قرمين وكجورينا mid cusuban antiga ugu yaraan mid aan naqaano inuu noo shaqeyn waay iyo mid aan hadda isku dayaynaan joogna marka yaanan u yaanan jacleysan oo aanan dib u jaleecin ki noo shaqeyn waay oo hore aan soo aragnayaan dib u jaleecin kan aan ka shaqeysi karna hadaan isugu tagno aan isugu tagno aan u midowno aan isugu kalsoonaano aan dhaqan gelinno nidaamka dawladnimada dimuqraadiga Soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah oo xisbiya ku saleysan oo doorasho qof iyo cod ah ku saleysan muwaadin kasta uu xaq leeyahay in la doorto inuu wax doorto dhinacaas aan rabnaa in la aado aan aadna dhinacaas dalku waa federaal waa samaysay federaalkiisa aan xoojinno aan daadajinno awoodda dadka muwaadiniinta iyo hoos aan geyno kor yaan ku haysanin caasimada dalka yaan ku haysanin oo caasimada dalka hadii laga wado caasimadaha kale ee maxaan ku raadada dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka yaan ku haysanin dhulkii la xoreeyay oo 15 sano 16 sano ku dhawaad khawaarijtu ay ka talinaysay talay leeyeen oday leeyeen xukun kama jiro dawladnimo kama jirto adeeg kama jiro talada dadkaas aan u wadnaa inay gaarto aad iyo aad